مدبر كو سيمان ايين ودا سوغي دونا بل وحاينو راي درين كودا يو عرقتيدو دا كو آدنين ترتان كان هالكان لغا فرين ويدين دونا كوحا ايغو سير رسمي وغا قيب جيري دونا كو بدع tartan kan kubada cagta ee socon doona muddo 3 bilood ah kuwaas oo 29 kooxood sida ay sheegtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland bal aanu wada eegno markaasii kooxaha ayagu ka qayb galay tartankani tartanka kubada cagta oo socon doona muddo 3 bilood ku siman kooxahan waxa weeye 29 kooxood oo ayagu si rasmi ah uga qayb qaadan doona koobkani iyo tartankani halkan ka dhici doona een horta tartankan waa tartankii koowaad ee noocana ay ka dhaca maxay Soomaaliland ee oo ay ciyaaraha isugu yimaadaan naadiyada kala duwan ee heerar kala duwan ee maxay naadiyada Soomaaliland oo ku bilowno caasimadda aan ku bilowno oo aanu tashaabahan ku tashaabeyno bal inuu maxay heer galo maadaama ay yahay tartankii koowaad ee noocana kala maxay laga qabso qabsooma oo loogu talagalay maxay heer in dhammaan naadiyada heerar kala duwan naadiyadu ay isugu yimaadaan ee tartanka waa tartan caalami ah oo adduunka laga ciyaaro oo naadiyada lagu ciyaarsiyo oo duunka ka daawatan marka Soomaaliland ku jeebeyna bal inuu ka hirgeli karo waxaan rajaynayaa inuu ka hirgelo insha Allah waxaan rajaynayaa markuu waa hagaag daawadayaal iyadoo ay daqiiqada yar ka hareen ciyaartii in markaasi iyo tartankii kubada cagta oo maanta halkani lagu daahfurayo waxa garabkayga taagan agaasimaha ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in Maxamed Nuux ugu horeyn baa ku soo dhawaa telefishinka Soomaali News TV nooga warbixii ciyaarta iyo kooxaha ka qayb galaya iyo waxaan ku wariyay sida tartankan aad u qabanaysaan bismillaahir rahmaanir rahiim tartankan waa tartan qiimo leh 29 kooxood baa ka qayb galaya wasaaradda ay xiriirka iska kaashaday waxa maal galisay telesom oo ku bogaadinayno waa tartan qiimo leh waa tartankii ugu muga ballaadna ee muddo wadankeena ka dhaca waxaan rajaynayaa in tartankan noqdo tartan sumcad iyo qiimo soo kordhiyo wadankeena gaar ahaan dawladda uu hoggaaminayo Musabiixi iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gaag daawadayaal hadda garabkayga waxa taagan gudoomiyaha kooxdii hore loo oran jiray Golden Boy ee ka jiri jirtay caafada gacan libaax ima kana gas engineering ku ciyaaray samagaas in marka ugu horeysa bal gudoomiye waxa dinooga warbixisa maanta waxa tiin kooxa ugu horeeyay lagu furayo tartankan halkan ka dhacaya ee Hargeysa Stadium bal dareenkiina ku aadan koobka wallahi aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la ciyaarno kooxdii heerka koobad anagoo heerka labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Hargeysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la ciyaarno kooxda booliska oo kooxdii ugu adkayd heerka koobad aad baan u faraxsanahay inaan waxaan rajaynaa inaan badin doono insha Allah waxaan jecelahay inaan raacsado xagga ciyaartoyga oo aan dardaaran ka siiyo tartankan ma aha oo keyata in la kala badinayo oo koob la qaadanayo tartankan waxa loo tartamaya akhlaaqda waxa loo tartamaya xirfadda iyo aqoonta ciyaarta waxa loo tartamaya gool dhalinta waxa loo tartamaya orodka waxa ciyaartoy kasta meel buu ku soo fikirnaan ku soo baxaya marka hamoodina oo keliyata waxa la ogaanaya markaasi qofka xanaaqiga ah waxa laga baahan akhlaaq wanaagsan waa ciyaar ciyaartu waxay u baahan tahay inaad xirfadeedii taqaano garoonka akhlaaqdiisa taqaano ixtiraamkii refriiga iyo calaamadeysa u baahan tahay ixtiraamkii isdhexgalka ciyaar ciyaar waxay keenayaan is bartaan wax loo baahan marka ciyaaru badisaan oo kale ee ku ciyaartu ugu dambeysay inay is weydaartaan shaararka si ay xasuus u noqoto oo hebelkii beriga u ciyaaray shaarkiisa la yanaa haysta marka waxay u baahan tahay xagga akhlaaqda iyo tarbiyada waxay daawanayaan intaas oo milyan oo qof wax tifiga daawanaya iyo wax idin daawanaya ba live ba marka wax loo baahan yahay ciyaartoyga aan leeyahay waa ku dadaala waa imtixaan baa ku jirta waa challenge imtixaanka akhlaaqda laga eegaya xirfadaada la eegaya goolintaada la eegaya orodkaaga la eegaya isdhexgalkaaga la eegaya marka waa lagu indha badan ku daawanaya marka Soomaaliya waad maasanta eegas wasiir waxaan ku weydiinayaa bal laba kooxood baa maanta tartamaya kolay qof waliba dhinac u taageersan yahay adigu ka mas'uul ahaan maxaa taageer kooxdiiba taageersataa anigu waxaan soo maray wasiirka cadaalada ka hor waxaan ahaa wasiirka xigeenkii arrimaha gudaha ee maamulka ciidamadu waxay ahaayeen ciidankayga taageeragaana ay ugu leeyihiin waxaan ku faraxsanahay inuu ahaa kubad doogaatay mucaaradadeena qaadan waxaan leeyahay hambalyo in waxaan wada sugnaaba bal waa dhamaadka iyo halka markaasi ay kubadu ku dambeyso aniga Axmed Saki Ibraahina ayaa idin daadihinaya dhinaca kamarada Cabdiraxmaan Sayli ayaa isaguna markaasi muuqaaladaasi quruxda badan leh idin soo qaadaya intaynu markaasi bal ka wada bogan doono ciyaarta iyo dhamaadkeeda waxaan leeyahay in ku wada raaxaysano aynana wada sugno